xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani Yunis Axmed Yunis oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco waxa weedeemo culus u soo jeediyay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer kuwaasi oo ku eedeeyay inay xisbiga mucaaradka ee wadani ka hor istaageen dib u dayactirka garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium ee magaalada Burco. Xisbaha waxaan cadeynaynaa inaanu LMC Stadium u dumay dhagax dhignay, laakiin dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Togdheerba xisbiga wadani ka hor istaageen inay sameeyaan hawsha ay ka gaabisay dowladdii iyo xisbigii kulmiye iyo wasaaraddii dhallinyarada ciyaaro. Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Soomaaliland iyo bulshada Togdheerba xisbahan inaan diyaar u nahay garoonka iyo garoomo kaleba inaan dayactirno, wax ka qabano markay ka gaabiso xukuumaddu muddo ku siman 4 bilood garoonkaas uu duusan yahay. Bulshadana waxaa loo sheegaa markaan argagixiso joogno in garoomadii bariga oo dhan roogag la dhigay, wax ka jira ma jiro. Laascaanood baan tagnay, ceergaa baan tagnay, buuracaanu joognaa, berberaanu aragnay, buurmaanu aragnay, wax allaale wax roogo la dhigay iyo wax ciyaarada ka socday ma jiraan. Aad baan uga xunnahay in muddo ku siman 4 sannadood wax tartana wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ka qaban gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aad baan uga xunnahay. Dhallinyarada waxay ku tusaysaa nacaybka iyo cadaawadda u hayso wasaaraddu iyo xisbiga kulmiyaba. Aad baan uga xunnahay. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa inaanay ka niyad jabin mihnadooda ciyaareed, ay iyagu intii tamartooda dadaalaan. Mar hadday aan jirin wasaaraddii u xil saarnayd inay wax ka qabato dhallinyarta iyo ciyaaraha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Garoonkaasi wali uu duusan yahay, waxa weeye garoonka ugu weynaa gobolka, waa garoon taariikhiya, waa garoon bartamihii magaalada ku yaala u baahan in dhallinyaro mar walba motivation loogu sameeyo. Hadda waxay odhan doonaan wadani baa been sheegaya. Bulshada way arkaysaa in garoomadii dalka oo dhan dayacan yihiin, kii Boorama uu dayacan yahay, ceergaawan hadda ka nimid uu dayacan yahay oo xashiish iyo adhi ka buuxaan. Burco waa adiga arkay xashiish iyo adhi baa ka buuxa, uu duusan yahay. Laascaanuunka daalig Hargeysa uu iska xidhan yahay, Berbera waxweyka daalig uu iska xidhan yahay, oo roognimo yaala waxna ma yaalaan. Marka dhallinyarada baaqa guud aan ujeedayna wax weeye, hawu diyaar garoowaan isbeddel khayr qaba oo wadan hormuud ka yahay, oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi hormuud ka yahay. Anagu xisbi ahaanna waxaan ballan qaadanaa inaan dhallinyarada dhiirigelino hadda iyo hadhowba. Yaasir Cabdulaahi, KTN Television-ka caalamiga Star, magaalada Burco.